horta gudoomiyo baafinta oo baafinay waxa ka horreysay inuu gudiga isku yeero gudoomiyo gudiga isagala isku yeerista isagala gudiga isku timaado anagoo ka masuulaa bulshada bulshadeena soo dooratay lix jicleenana mashruucaha laga fulinayna doonayna inuu mashruuc waarano deegaanka iyo dawladda hoose iskaashanayaan ay shidaalka bixinayaan gaaburtaas gaadiidkaas uu ku shaqeynayo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo xildhibaan Maxamed Dayib oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley sidoo kalena kamida gudiga hawlaha guud ee golaha oo maanta kormeer ku tagay wadada isku xidha Gabiley iyo Caada ayaa ka waramay halka ay marayso mashruuca wadadaasi xildhibaanadani ayaa sidoo kale jawaab ka bixiyay eedeymo uu maalintii shalay ahayd warbaahinta u mariyay xildhibaan Aydaruus oo ka tirsan golaha deegaanka sidoo kalena ah gudoomiyaha gudiga hawlaha guud ee golahaasi iyagoo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa annu kormeer ku marnay wadada Gabiley Caada oo ay shaqadeedu socoto wadadaasi oo la dhagax dhigay bishii 12-aad sanadkii 2022-kii si rasmi ah u bilaabantay sanadkii 2023-ka iminkana si fiican ay hawsheedu u socoto gabagabana ku dhow wadadan markii ay bilaabantay la bilaabay waxaa loogu talagalay wadadan inay noqoto wado xoolaad wadadu may gaadhin Caada waayo Caada iyo waxay isku jiraan 24 kilomitir bay isku jiraan halkaa laamida laga soo baydhayo ilaa Caadu waxaa dhinnaa 9 kilomitir wadadaasi markii ay maraysay ee shirkadaasi arkaawada ay dhigtay anay bannaysay 19 kilomitir ayaa waxaanu dhin badan kormeer ku soo marnay oonu wadadaa soo marnay wadadani waa wadahal bowle ah oo ay maraan gaadiidka waaweyn ee ka yimaada dalka Jabuuti una jeeda magaalo ganacsiyeedka Togo Jaale gaadiidkaasi oo raran iyo gaadiid fara badan wadadan cabirkeedu ahaa 30 kilomitir dherarkeedu balliceeduna wuxuu ahaa wadada ay ahayd balliceedu 5 mitir ayay ahayd qarada wadaduna waxay ahayd 20 sentimitir suurtagal may ahayn wadadan waxaanu aragnay inay wadadi suurtagal u ahayn inay gaadiidka waaweyni isku dhaafaan ama ay gaadiidkuba isku dhaafaan oo ay caqabad iyo dhib ku tahay wadadana ay tahay wada halbowle ah oo mustaqbalka u baahan in laami la saaro iminkana cararkaa aad u wanaagsan laga dhigo iskutashi haddaba markaa aan sameynay iyo talaa isula yimaadeen hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland RDA iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo gudiga hawlaha guud iyo gudiga fulinta dowladda hoose ayaan kulamo ka yeelanay waxaananu halkaasi isla garanay inaanay suurtagal ahayn wadadan inay sidan ku socoto ay caqabadna ku noqonayso waxaan isla garanay wadadan in la ballaadhiyo oo ballaca wadada laga dhigo 8 mitir qaradana laga dhigo 30 sentimitir si ay gaadiidka waaweyn u maraan oo looga faa'iidaysto wadadaas kadib waxaan la kulannay Safe Children iyo shirkadihii annagoo ku qancinay inay wadadani u baahan tahay in la ballaadhiyo sidana aanay ku soconayn sana aanay ummadda iyo dadka aanay ku anfacaynin waxaan markaas la garanay wadadii in la soo gaabiyo lagana dhigo 22 kilomitir balliceedina laga dhigo 8 mitir dherarkeedina laga dhigo 22 qaradana 30 sentimitir laga dhigo waxaa lanaga codsaday in haddaba la sameeyo 30 mitir si loo dhammaystiro 30 kilomitir si loo dhammaystiro in ballanqaad a sameeyo sa hay-adda RDA oo iyadu Somaliland u qaamirsan horumarinta wadooyinka shaqadan la wadaana ay shaqadeedii tahay waxaa la isla gartay in dowladda hoose iyo hay-adda RDA ay dhammaystiraan 30 kilomitir iyo dadka deegaanku inta ka harsan 30 waxaa kaloo halkaa yaalla iyaduna jirtay 9 kilomitir oo halka ay wadadu ku joogaysanaysa magan ciise ilaa Caada u dhaxaysa intaana in lagu daro wadada markaa waxaa ka dhiman 20 kilomitir 20 kilomitirna shaqadeedii imika way socotaa gudoomiyo baafinta oo baafinay waxa ka horreysay inuu gudiga isku yeedho isaga gudoomiye gudiga isagaala isku yeedhista isagaala gudigiina isku timaado hadda gudigu kala maqan tahayna gudoomiyaha ka kala maqan tahay hadda gudigu wada joogtana gudoomiyaha wada joogtaa gudidu waa shaqaysaa waxaana ka shaqaysaa wadooyinka muddo todoba bilood ayaan wadadan taagnayna aanu ku mashquulsanayn wadooyinka kale aanu ku mashquulsannahay meeshii wax ka jiraa maanu ku mashquulsannahay qarankaanu u shaqaynaynaa ummaddaanu u shaqaynaynaa gudoomiyuhu isaga ayaa gudida ka maqnaa malaha baafintii isaga la baafin waayey
أيو جودي بافي شغدي دولة وصام مع شقذني شقذن وحلي أردية وشغدي دولة دحه دولة دحاق وشغلة دولة هو س أود بوملا إني العجن تعلقوا فلسه وضك بحسن مجال الجودي هيجا تذكر ديجان كي يد دولة هو س إسكاشنا يانا أي شذالك بحنا يان قابورتاس جديد كاس وكوش غينيو جدا حولها جود يوتشيدكو وحي جودها أنا حولها قولها ديجان كو قابل سنتهاي كورمير كمشاريعها صعبة جودها قبلك وحن كلنا تلا يتصالن كلنا هاي يو إن أسكك هاشنو دولة راح يعدي كم سول كا أسكك هاشنو أنا جو كم سولة برشلة برشلة نصوت أورتين لحش علينا مشاريعها اللي جفولين إننا دون إن إنه مشروع وارا نقضه أن نقان مشروع تشوف أن نقان وحن أنا جو أسكك هاشنو إن هيدو دوين كو هيدو دوين كسمالنا يو جود ده يو فولين تا أو ماركيو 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 حين كيو كلاس عظام aya hawshan markan dirisnay eegney cabirkii wadada iyo qaradeedii ay hoos u dhaceen inaan wax ka bedel ku sameeyno aad iyo aad horta ugu mahadsan yihiin safe the children igad iyo bangiga horumarinta afrika codsigii aan ka gudbinay naga aqbalay keenayna in maartii wax ka bedel lagu sameeyo mashruuci lagu sameeyo cabirkii la kordhiyo sikriye nuux ibraahin telefishanka cba gobolka gabiley ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قولهين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوري قايا حفيز قايا ايو قوبتا هذا شقو فضلا نقل سوحيدي نمبر كقابن 121